odayaashan wax garadkan iyo uqaashan iyo sidoo kale mas'uuliyiinta kala duwan ee ka tirsan xisbiga muxaafidka ee kulmiye gobolka Tugdheer ayaa kulankan isugu yimaadeen hotel Tawakkal ee magaalada Burco waxay ku shaaciyeen in gabi ahaanba saaf jireen khilaaf madooyinka ugu dambeeyay ka dhex taagnaa gudoomiyaha hore ururka haweenka qaranka ee gobolka Tugdheer Marwade Qaweedar iyo sidoo kale xisbiga muxaafidka ee kulmiye odayaashan wax garadkan iyo sidoo kale uqaashan oo goorintii halkaas ka hadlay ayaa waxa hadaladoodii ka mid ahaa halkan waxaan ku qabanaynaa xaflad iyadoo ay nala joogaan madaxdii gobolka ee xisbiga kulmiye laamaha kala jaadka iyo guddoomiyihii gobolka ee xisbiga kulmiye waxaan halkan xafladda u qabanaynaa ilankii deeqo weydaan ee guddoomiyaha xisbigana ahayd ururka NOW xisbiga kulmiyena golahiisa dhexe ku jirtay oo maalin dhaweyto ay dhalinyaro xisbiga ay isqabteen arrintaas oo ay arrintaasna ku dhawaaqday iyadoo aan cidna kala tashan xilkii xisbigaanu hayay iyo kii aan ururkana u hayayba waan ka tanaasilay arrintaasi wada jira baanu dhammaynay haddaanu ardaagii ka dhaafaynahay iyo madaxda xisbiga ee gobolka nala joogta waanu dhammaynay arrintaa waxaan halkan ugu talagalay maanta inaanu ka calaamino ka sheegno inantaas inay halkeedii ku sugan tahay waxaan ugu qabannay iyantii maalintii dhaweyto inta ay isqabteen dhallinyaro arootay ee tidhi xusbigiina waa ka baxay waana iscasili ayaanu arrinkeedii aanu ogeysiinaynaa soomaaliyan iyo xusbiga kulmiyow arrinta iyada waanu dhammaynay waanu dhammaynay haddaanu nahay walaaladeed haddaanu nahay baadiyahadeed haddii aanu nahay adeehadeed intii waawahay raas ahaan baanu ku dhammaynay uqaashii waxgaradkii xusbigii kulmiye oo ay fadhiyaan guddoomiyii arrinkii waanu isugu tagnay inantii si wacan baynu aqbashay waxaan aqbashay in ay halkeedii hore ahaato oo xisbigeedii golaheed dhexe ahaa waanu isugu nimo odayaasha cadeeyey waxayna ka warrameen arrintaasina ku dhammaatay si wanaagsan anigu kelmad yaro dhimanu baan ka hadlayaa waxaa miidiyaha iyo suuqa la soo geliyey oo dad warxuma tashiilii soo geliyeen in inantii deeqa weydaar laaftuubay ayaa la soo geliyey waxaan u caddaynayaa dadweynaha ay dhegaysanaya ee reer soomaaliland xisbiyo geesta kale waxaa halkaasi hadalo kooban kasoo jeediyey mas-uuliyiinta xisbiga muxaafidka ee kulmiye gobolka Tugdheer ugu horreeya guddoomiyaha xisbiga kulmiye gobolka Tugdheer iyo sidoo kale guddoomiyaha garabka haweenka guddoomiyaha garabka dhallinyarada iyo sidoo kale afhayeenka xisbigaasi kulmiye gobolka Tugdheer waxaanay tilmaameen inay ku faraxsan yihiin soo afjaridda khilaafkaasi waxaan kale u mahadnaqayaa uqaashan iyo odayaashan iyo madaxdan iyo waxgaradkan halkan fadhiyaan mahadnaqayaa aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin waxaa kaloo goobta lagu yaqaanaa wixii khilaaf ahee dhex gala ama bulshada ama dhexdooda gala inay si wanaagsan u xalliyaan waa gubannimo waana idinku naqaanaa runtii wixii khilaafa dhexdiina yimaada ama qofka idinka tirsanee ama cid kalaha ka cadhooda ama idinkaha idinka cadhoodee inaad sidan oo kale u xallisaanna waa arrin laydinku yaqaano waa calaamadaha goobta weeye aad iyo aad baad u mahadsantihiin odayaasha bay idhaahdeen qof runtii miisaan culus ku leba xisbiga kulmiye dhexdiisa xukuumadda waxay runtii guddoomiyuhu ururka NOW gobolka waxay xubin gole dhexa ka tirsan runtii qiimo weyn iyo miisaan culus bay xisbiga kulmiye dhexdiisa ku leedahay warkaasi aad buu noo farxad gelinayaa waan soo dhaweynay odayada beesha biriin axmed uqaasha waxgaradka dhallinyarada haweenka cid kasta hawshaa ka shaqaysay runtii aad iyo aad baan uga mahadcelinaynaa waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa ardaagan qiimahaya qaayahaba badan leh ee tala wadaagga iyo talada kusoo ururiyey kusoo dhameeyey cadhadii yarayd ee deeqii ay yaro cadhootay aad iyo aad baan uga mahadcelinayaa saa kumala khayri lahay miisaanka xasanaadka haydin saaro deeqii waxay ahayd qof muctarifa deeqii waxay ahayd laf dhabarta xusbiga kulmiye iyo guddoomiyaha ururka NOW kamaanu maarmaynin aad iyo aad baa arrinkan ii farxad geliyey aad iyo aad maanta wahab dheeraada iga qaaday maadaama ay ahayd garabkaygii intii hawsha lagu jiray sidii ay uga shaqeeyeen iyo dadaalkii ay ka geysteen aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin annagoo ka xisbi ahaan ka kulmi ahaan gobolka Tugdheer iyo guud ahaan xisbigaba markii warkani soo baxay deeqa runtii meel weyn baanu ka naxnay laakiin alxamdulilah rabbil caalamiin maantana meel weyn baanu ka faraxnay aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin arrinta deeqa weydaar
وحنا لا يتساءل الله خير الله مسان كحسنات كايدن كدرة وحنا كلا شيء جي هذا أنا أحس فيك كل مية قول مسؤولين تحس فيك كل مية قول كتقدر بيش هالكن تعالى وبيش هو حك استوى ده هذا كي يبعد سيد وعنا وقلاش غيسان وافق غيسان جلست كلام رودي قوي دار الله هذا شيء ورف دينه ده يوحي الشاعة كقاضي إن أنا هبي راتك بحين حس بيجي محافظ كاي كل مية بل سيس كعس شيء وكلية تلاذي أورك هون كقرن كناو إجوال كتقدر وطلعي ما عفتوبين إذا ما كحيسن أفتوبنا سوبل لك ما يشروا وحري حلال نبتقلي يا تلا ما نبتلا قف كلا والله أفتوا والله كحيستي ورتو خلدي هاي أنا جو حلا جد بنك بحيم يوصل طلب على مركار هيسا وحن كده شير هير بالله ما مركار رجع يقتل ده ديو تسره هذا وان قادنا يا ويا أفتوا بكران ويا كحيسن كران مش يدور بيجين كران هير كي يجي رجع يقول الله طلع أنا يا دي لا هي كده جو هواري كراهي أنا قادنا مايو سدوك تين هرو ما نرانو كل مية وان كبح وان كبح دور عباني ستيل كمان بحين وخالد بكيله فجنا رجع حرتها ستار تي في برعه.